بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أرونتي ما ترفوين يو فرحات أي نوات هاي إن عن كوب كي كوسو دوين عاصمة دقل ميوك أدو سمرب كوب كارونتي أدي أدو لو هم وينار رقل ميوك وحو بضان باي كان كامرين سومالي ودن إشري كوهي سي مركور إلهي من مهدنا غيا نوو قولي كوب كي سومالي ودن دحيا لي إن او مارتر رقل ميوك قولي ستان بوشاست إلهي من وحمد نقينا تن لباد وحن سو دوين اينا wuftiga ballaran oo koobka waday oo wasiirka galmudug ee sportiga oo hoggaaminayo qaybahiisa kala mid dhamaan dhamaantood ciyaartoyda saraakiisha kale oo maaragtay galmudug kuma talaysay koobka dhamaantii ku soo dhawaad horta caasimadda maadada labada reer galmudug dadweynaha caasimadda iyo reer galmudug dhan waa in suwayeen xalay iyo habeenada laba jeebsan ilaa aad soo socoteen balanqaadkii anigu aan balan qaaday waa la fulinay hadii Ilaahay yiraahdo balanqaadyadii kale oo dhan insha Allah ayagana waa fulayaan qof reer galmudug ah kasto ciyaartoyda iyo tiimkan shaqadaan soo hayay wuxuu balan qaaday balanqaadkiisa waa fulayaa san rajaynayna marka adinkuna waa ku mahadsantiin dadaalkaad gashaan Ilaahayna waa umdu xamdi naqayna ku soo dhawaad caasimadiini meesha ka shaqo tagteen iyo hilganka aad macnaha gashaan meesha saldhiga uu ahaado kad u duulan tagteen oo la idinka jecel yahay ku soo dhawaada Ilaahayna waa mahadnaqayna salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ما شاء الله.